maalintii labaad oo khamiis ah ayaa magaalada Hargeysa caasimadda ah gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa waxa ka socda olole nadaafadeed oo loogu magac daray daawanaayo wadalkaagi jaamacadda Badar oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland ayaa iyadu ka qayb qaadanaysa ardaydi ayaa xaggan dambeyga dambeysa ku jirta gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Badar professor Abi Cali Maxamed baa imka hadda dhinacayga taagan balno waran saakaasi maxaa kaga qayb qaadatay markii hore jaamacadda Badar way ka qayb qaadatay maantana waxay uga qayb qaadanaysaa si mug leh ayay uga qayb qaadanaysaa xagan dambe waxa jooga ardaydii oo markaa shaqeynaysa oo ka qayb qaadanaysa nadaafadda waddanka laga jeedin ee laga qabanayo dooxa Hargeysa saaka waxaanu nimi toddobadii oo la rubuc ayaanu bilownay sidiina ardaydu ugu jirtaa waxaan ka soo bilownay briishka qabiyada ah ee jaamacadda horteeda ku yaalla ilaa halkan aanu ka soo gaarnay briishka waxaanu soo nadiifinay anaga iyo dad kale iyo ardayduba imkana waxaanu maraynaa waxa weeye halkan aanu maraynaa ardaydina ka qayb galeen kulliyada kala gedisan hablayeena maba waana wada nadaafaduna waa shay de ilaahay subxaanahu wa ta'ala in amray diinteenu ilaahay inuu amartay qof kasta oo muslim la doonayo ka qayb qaato oo waxa weeye nadiifiyo nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam nadifu afniyatakum wala tashabahu bil yahud nadiifiyo guriyihiina waa shabihiina yahuuda buu dhiman nadiifiso guriyahooda waa xadiis markaa xasana oo nabiga sallallahu alayhi wasallam laga warinayo wuxuu leeyahay nabigu sallallahu alayhi wasallam inna allaha nadifun yuhibbu an-nadafa inna allaha tayyibun yuhibbu at-tayyib جواد يحب الجواد كريم يحب الكرم مركا نظافة الساس والنبي صلى الله عليه وسلم قدر هذا إلى أن سبحانه وتعالى أدب الله القرآن كوين ودقرنا إنا بل النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا اللعنان سكتشرا الله بدل سكون عد الله وحويين لقو وما اللعنان بين رسول الله ومحيو حويلي وإن قفك وفرست الدريقة دتك مريان كسا حرضا ما وككاتشو الله بدل سوحي كينا من عدلنا كينان bal nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku tiriyay xuquuqda dariiqa inuu xaq leeyahay oo la nadiifiyo wuxuu leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam iimaanu bid'un wa sab'una shu'ba afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaa imatatu al-adha 'an at-tariq iimaanku waa dhowr iyo toddobaatan qaybood buu yiri waxa uu sareeyaa tiraa la ilaha illallah waxa ugu hooseeya inaad wadada ka weeciso xashiishka iyo wixii yaala dadka dhibaya nabiga sallallahu alayhi wasallam marka taas anagoo ka duuleyna ayaanu ka qayb galay jaacada badar inay ka qayb qaadato nadaafadda ka socota dooxa Hargeysa ee ku dhawaaqay maayirku waana ku jirnaa waana socotaa wixii soo noqodka dambe iyo waxa weeye waan ka qayb qaadan doonaa mar walba jaacadda weeyagan bay u tahay inay ka qayb qaadato wixii ummadda iyo waddanka anfacaya iyadoo qalabkoodii sita ardaydu iyo shaqaaluhu ayaan soo gelinay waxaan ka soo qayb galnay dooxa maanta oo nadaafadiisi aan hagaajinaynay waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanka qurux badnaa oo maalin kasta isagoo urayaan soo marnaa inuu wax kale u eeg insha Allah juhuudeeduna inay wax soo saartaan rajaynayaa maanta aan ku daano walaal anagoo afka ardayda ku hadlayna waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda agabkayna na siisay maanta oo agab la'aantii kuma shaqeyneen marka jaamacaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa in waxaan rajaynayaa dooxintan ka qurux badnaado majhuudkii dadku bixinayaana inay soo baxaan insha Allah balay maanta waxaa la isugu yimid arrin qaran bay ahayd arrintaasoo jaamacadda Badarna ay gacan weyn ka geysatay waxaad arkaysaan dhammaan way ardaydeedii aniga afka ardayda ku hadlaya jaamacadda Badar ee caalamiga ah in qof waliba uu ka dheereeyo wax walba dalka dhibaya xabada waraaqay tuurtaa wax weyn bay yeelaysaa.